السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحب يا الميركس تاكو سوغنتين ومركل ايام مقال عصوبة ان كل من نجانك آياتين تيف صاحب يا السعودة وادا حتى يكون عصوبة مقال كتشانك سبسكرايب يا نو صاحر دونتا حتى هرون الوشوك تيف فضلا لايك شير يو كومن نقو عاون سي مقال كينو وميل فقو قارو وحتى هاي تهاجرها اما هاجها كوبات يلي رجليها كوبات اينا لي رجليها لايك تا يو كومن تيغا يشير طبعا نغا اي نو يهين شدا سعودة وادا صاحب يا habeena dib u dambeeyay waxay ku guday jirnay falqaynta silsiladda hoggaanka tusaale silsiladda hoggaanka tusaale ayaa waxay falqaynay saddex halqadood oo ah shan gabay oo ay iswaydaarsadeen afrabwan abwan heer caalami oo silsiladda furay ayaa laba gabay ku leh halka abwan kubra xaji maxamed daajiye iyo waliba sidoo kale abwan cabdiraxmaan ustaadna ay dhamaantood baa u jawaabeen abwan heer caalami halkaas ayay giraantii noo rafanaysay باشنا waxay joogtaa garabka abwaan heer caalami oo isagu kaliyi oo cad oo madow soo laabtay isagoo filaya in garabkiisa ay gaashaan kale iman doonaan silsiladda hoggaanka tusaale dadku siyaabo kala duwan ayay uga fikir bixiyeen ee adiga maxay kula fikireegta waxay daaran tahay haddaan ku xasuusiyo laba qodob oo kala ah midnimo iyo goonisitaan taasoo haddana ay ku lamaan yihiin aragtiyaha dir iyo daaro kuwaas oo ah qabiilo ku dhaqan dunida guudkeeda daawade haddaad tahay daawado muuqaalkan daawanaya oo isweydiinaya magacyada boolkaga dambeeya ku qoran ama magacyada silsiladda badan aan kusoo lifaaqnay dir iyo daarood macnaha maaha dagaal qabiil iyo aflagaado qabiil ee qabaa'ilka waa wax ilaahay dunida korkeeda ku beeray soomaalidana ay ka farcan yihiin qabiil iyo qabyaalad ayaa ka laba kala ah ma wadna qabyaalad ee waxaynu ka hadlayna waa qabiilka ilaahay qur-aanka ku sheegay kuwaas oo faan dood taariikh iyo weliba siyaabo kale oo afka iyo dhaqan lagu korinaya isku weydaarsanayaan abwaanadan ku xusan magacyadu silsiladda hoggaanka tusaale waa midnimo iyo goonisitaag ay ku lidhan yihiin labada reer dir iyo daarood oo silsiladdu ay ka dhexayso walow ilaa iminka gabayada ay isweydaarsadeen keliya isaaq iyo harti ama warsangeli labada hadba kii aad garanaysa aan kuu sheegay sidaad u aragtaa silsiladdan siday kuula muuqataa ma u eegtahay silsiladdan inay tahay mid sii soconaysa oo bulshada wax u taraysa mase jeceshahay inaad ka qayb qaadato oo aad qayb ka noqoto silsiladan fadlan waxaanu tixgelin doonaa ra'yigaaga annagu hore u tixgelinay ra'yigii ay noo soo jeediyeen dadkii hore oo ay ka mid tahay in qaarkood codsadeen inaan soo raacino lambaro iyo goobo lagala soo xiriyo haddaba lambarada shaashadda ku qoran ee halkan yaalla ayaa ah kuwa aad kala soo xiriiri doonto si wixii talaya tusaale ah ama haddaad jeceshahay inaad ka qayb qaadato aad kusoo gudbintado gabayadaad helal commentiga ayaad noogu reebi kartaa magacaaga saddexan goobta aad ku sugan tahay iyo fikirka aad ka aaminsan tahay silsilada nooc ahaadaba waa muhiim inaanu qaadano oo la talinta annaga ayaa ku nool falqaynta silsiladda hoggaanka tusaalena waa mid inoo furan oo ay cid kastaa ka qayb qaadan karto deegaankaad ku sugan tahay ayaad kaga qayb qaadan kartaa adigoo lambarka whatsappka kusoo diraya hadba wixii fikira ee taliya tusaale ah iyo haddaad jeceshaad ka qayb qaadataba mahadsanid saaxiibayaal la-aantiin ma socon karno ee idinka ayaa noo ah dhiirigeliyayaasha shidaalka nagu shuba hawaynta ayaa tiin